madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qirtay dawladda Itoobiya inay qabsatay gobolka Gedo iyadoo si weyn loogu karbaashay xarunta qaramada midoobay Soomaaliya halkaasii oo ay ka jeedinaysay dood ay ku daadifayneyso heshiiska isafgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya. Addis Ababa ayaa halkaasii aqoonsiga Soomaaliland si rasmi ah uga dhawaaqday iyadoo sheegtay waddanka madaxbanaan Soomaaliya oo madaxda Soomaaliya aanay tagi karin inay la gashay heshiiskaasina aanu xusaynin xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Masar iyo Itoobiyana waxaa dhex maray fariin dagaal oo ay isku ballansanayaan Soomaaliya. Itoobiya oo gacanta ku haysay maamulka Koonfur Galbeed iyo maamullo kale ayaa ku darsatay gobolka Gedo inuu Xasan Sheekh Maxamuud qirto, ayaa ka dhigan guuldarro siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ay la daala dhacayso xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha. Itoobiyana waxa ay isku fidinaysaa qaar ka mid ah gobollada koonfureed ee waddanka Soomaaliya, iyadoo gobolka Gedo guud ahaanba la wareegtay sida ila wareedyo hoose xaqiijiyeen ee riboodyada iyo meelaha muhiimka ana haatan si rasmi ah gacanta ugu haysa. Isfidinta Itoobiya ayaa noqonaysa xeelad dagaal oo ay dhufayska ugu geliso waddanka ay xulka yihiin ee Soomaaliya ay la gashay heshiiska iskaashiga ee dhinaca militariga, haatanna ku soo daabulaya hubkii ugu badnaa iyo ciidan uu sheegay inay ku difaacayaan xeebaha iyo badda Soomaaliya. Hase yeeshee, tani waxa ay dhashay in la qabsado gobollo kale oo ay gacanta u galaan dowladda Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirkii qaramada midoobay ayaa sheegay dowladda Itoobiya in aanay aqoonsanayn madaxbanaanida Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa luuqadda Ingiriiska ah ee uu ku gudbinayay fariinta Soomaaliya ee diblomaasiyadeed ay ahayd mid jajaban oo ay si weyn u saloogeen madaxdii iyo diblomaasiyiintii halkaasi ku sugnayd, balse wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya oo hadalka ka daba qaatay ayaa sheegay Soomaaliya waxa ay u dhimeen inaanay jirin, balse ay waddo daandaansi sidoo oo kalena ay ka abaal ka dhacayso oo ay nafiyo maalba u soo hurtay Itoobiya sidii ay Soomaaliya ugu soo noqon lahayd nabadgelyo, haatana ilaa iyo iminka ku sugan yihiin ciidamadeedii oo nabad ilaalinahay. Dhinaca heshiiska isafgarad ee Soomaaliland ayaa uu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, waxaana uu sheegay Soomaaliland iyo Soomaaliya inay yihiin laba waddan oo kala madax bannaan, aanayna ka degi karin madaxda Soomaaliya Soomaaliland. Heshiiska isafgaradii ay la galeen madaxweyne Biixin ah aanu ahayn mid Soomaaliya khuseeya, waxaa sii hoobanaysa siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan gudaha ee xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay dabka cagaha la sii geliyaan diblomaasiyiinta Muqdisho iyo dagaal u dhexeeya Masar iyo waddanka Itoobiya oo aan waxba uga faa'iido ahayn Soomaaliya.